Taliska ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika iyo taliska ciidamada Soomaaliya ayaa waxa ay siyaabo kala duwan uga hadleen duqeymaha ka dhacay jubbada hoose sida uu ku soo waramayo wariyahayaga magaalada Muqdisho ee nooga soo warama Cabdiftaax Macali Nuur Qayska. War qoraalaha oo siyaabo kala duwan uga soo baxay taliska Mareykanka ee Afrika iyo taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa looga hadlay duqeyn culus oo diyaaradeed oo shalay ka dhacday duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika ee loo soo gaabiyo AFRICOM ayaa sheegay in duqeyntaasi diyaaradeed ay si gaar uga dhacday waqooyi galbeed ee magaalada Kismaayo, isla markaasna la beegsaday xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Warka ka soo baxay AFRICOM ayaa lagu sheegay in duqeyntaasi lagu dilay ilaa iyo 2 xubnood oo ka tirsan ururkaasi. AFRICOM ayaa sidoo kale tilmaantay in duqeyntan ay gacan ka geysteen ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab. Waxaan xaqiijinay inaysan wax khasaaraha ka soo gaarin duqeyntaasi dadka rayidka ee goobta ka agdhowaa, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay AFRICOM. Taliska Mareykanka ayaana sheegay inay sii xoojin doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka wadaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa iyaduna ka hadashay duqeyntaasi diyaaradeed ee shalay ka dhacday gobolka Jubbada Hoose. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Jeneraal Odowa Yuusuf Raage oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in howlgal ka dhacay deegaanka la yiraahdo Bandar Jadiid ee u dhow buundada Araare ee gobolka Jubbada Hoose ay ku dileen ilaa 15 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, isla markaasna mid ka mid ah ay gacanta ku dhigeen. Si kastaba, ururka Al-Shabaab weli dhankooda kama aysan hadlin warkan ka soo baxay taliska militariga Soomaaliya iyo taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika ee ku aadan khasaaraha ka dhashay weerarkaasi, balse warkan ayaa ku soo aadaya xilli Al-Shabaab ay sheegtay in weerar culus ay saacadii u dambeeyay ku qaadeen meel u dhow deegaanka Baarsan Guuni ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas ay kula dagaalameen ciidamada Jubbaland iyo ciidamada loo yaqaano Bangrafta. Waxaana Al-Shabaab ay sheegeen weerarkaasi ay ku dileen 5 askari. Cabdiftaax Macali Nuur, Soomaali Cable, Muqdisho.